madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa booqday warshadda qalabka dhismaha oo ay dib u howlgeliyeen ciidanka asluubta soomaaliyeed. madaxweynaha ayaa kormeeray qaybaha ay ka kooban tahay warshaddan iyo xaddiga wax soo saar ay leedahay, isagoona xog wareystay injineerada soomaaliyeed ee gacanta ku haya hawshani. taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed sareeye guud bashiir maxamed jaamac bashiir goobe ayaa sheegay in madaxweynuhu faray 2 bilood ka hor sidii dib loogu howlgelin lahaa warshadan oo ay ka kooban tahay 3 qaybood oo kala ah qaybta dhisidda laamiyada, qaybta dhismaha guryaha, iyo qaybta samaynta tubooyinka lagu dhiso bulaacadaha. sidoo kale sareeye guud bashiir ayaa sheegay in madaxweyne farmaajo uu maanta ka hadlay dib howlgelinta warshadda dharka ciidanka, taasoo ay qayb ka ah qorshaha dib habaynta iyo tayeynta ciidanka qalabka. sida booqashadan madaxweynaha ayaa ku soo aadaysa kadib markii madaxweyne farmaajo uu ku dhawaaqay howlaha isxilqaan ee dib loogu dhisayo meelaha muhiim ku ah dowladda Soomaaliya. waxaa sharaf noo ah maanta inuu madaxweynaha jamhuuriyadduna soo booqdo oo soo booqdo plantiga ama warshadda soo saaraysa qalabka dhismaha. warshaddanu muddo dheer bay fadhisay, ilaa 2016 bay fadhisay oo howlgab ahayd. hadda ayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu amray ciidanka asluubta soomaaliyeed inay dib u kiciyeen muddo hadda laga jooga 2 bil. maantay waxaa sharaf weyn ah madaxweynuhuna aad ugu farxay uguna riyaaqay inuu arko warshaddii oo wax soo saar wada 4 sano kadib oo ay howlgab ahayd. hadda qaybaha noo shaqeeyay waa qaybta muxuu ahaa bulukeetiga, qaybta interloga, iyo qaybta tubooyinka, iyo qaybta soo saarta. mar dhowna insha allahu waxaan gelaynaa qaybta concrete soo saarta iyo qaybta laamiga soo saarta. warshad waxaa jirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loogu talagalay oo dharka samaysa. warshaddaas iyadana muddo ayay maaragtay aysan lagu guulaysan in la kiciyo. madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu amray ciidanka asluubta Soomaaliya inay kiciyaan. naqshaddii iyo qorshihii waa tusnay, shaqadeeda mar waan bilaabaynaa. mar dhowna ciidamada qaranka oo dhan dhar annaga usoo saarin. marka halkan xaruntan waxay noqon doontaa xarun wax soo saar oo qaranka Soomaaliya leeyahay, gacantan ay ku hayaan ciidanka asluubta Soomaaliya. cabdirabi Siid Cali Shardi, Star TV, Muqdisho.